damiiriye waxay kugu tuhmeen daacadnimo weyne waxaa loo damaashaadayaa guushan doorkaaye dugsiyada waxaa loo fasaxay farax daraadiiye degmada aad istaagtaba mashxarad lagugu deeqsiiye dabadaha kuwii joogay baa kuu dabaal dhigaye aniguna dareenkii bulshada waan ku diirsaday. munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad taageero loogu muujinayay murashax maxamed cabdilaahi axmed oo ka sharaxan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cood. munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay xogayaa warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cood yuusuf kayse cabdilaahi iyo weliba guddoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga u cood iyo mas-uuliyiin kale. geestooda waxaa halkaasi ka soo qayb galay kumanaan ka mid a taageerayaasha musharax maxamed cabdilaahi axmed oo u sharaxan golaha deegaanka caasimada Hargeysa. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoonyahan aad u tiro badan, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen oo ay ugu ballan qaadeen murashax maxamed cabdilaahi axmed inay siin doonaan codkooda. waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen oo ay sheegeen inay musharaxa hiiliyahooba la garab taagan yihiin ilaa iyo inta uu ku guulaysanayo xilka maayirnimo. waxaana ka mid ah hadalladoodii: waxaad arkaysaa dadka isku duubani quwadda ay leeyihiin bannaanka markay yimaadaan iyo dadka tafaraaruqsani sida ay u fashilmaan. waxayna soo maray doorashooyin. doorashooyinka hore waxaa jiray reerab deegaanada Hargeysa dadka ugu badan ah oo aan golayaasha meel kaga jirin saddexda midna. waxaa jira dad yar oo maanta haddii aan la yidhaahdo dadkiina qaar aad ay u garanayaan oo halkan iyo berbera labadaba intay isu yimaadeen gacan keliya noqdeen, dabeetana ka qayb noqdeen, intaba qayb ka noqday, idinku ka mid baa ahaydeen. maanta saddexda gole ee jira waa ku wada jirtaan, doorashaa ku keenteen, cod baa ku keenteen. insha allahu tacaala maantana kuwii guulaysta cidna waxba kama doonaysaan ee guulaysta inaad noqotaan, diyaar ma u tihiin idinku? waxaanan rajaynayaa inuu ilaahay naga dhigo kuwa guulaysta oo aynu isku soo noqonno maalin maalmaha soo socda ka mid ah guusha iyo dabaaldega musharax maxamed cabdilaahi insha allah. waxaan ilaahay ka baryayaa yacni sida aynu ugu maxay haytay maanta aynu magaciisa aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno, inuu ilaahayna inoo garab galo oo isaguna magaciisa kor inoola qaado ayaynu ilaahay ka baryaynaa. ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu xusbigeenna aynu ka soo sharaxnay inankeenna maxamed inuu guulaysto oo uu magaciisa iyo sumcadiisa kor u qaado ayaan ilaahay uga baryaynaa. waa iga dhab oo wallaahi farxad baan ilaa intaan halkaa fadhiyey waan saaqmayba uurka iyo afkeennu inuu isku mid ahaano diyaar ma u nahay inu doorano musharaxa. ballanteennu waxa weeyaan maalinta 13 ee la codaynayo waa inaynu garab iyo gaashaan siina maxamed. maanta innaga wuxuu nooga baahan yahay waa cod. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay musharaxa beesha yaasuf. runtii markaan eegay oo waxa weeyaan aan aad iyo aad aan u mulaaxadeeyey musharaxa, waxaa ii soo baxday dadka waxa weeyaan farakuturiska ah ee la doonayo in loo codeeyo. musharaxa aad dooranayso waxaad ku doorataa al-iimaanu wataqwaa, qofku inuu iimaan leeyahay iyo inuu qofku alla ka cabsi uu leeyahay. markaan eegay labadaa sifo aan sheegay in qofku iimaan leeyahay alla ka cabsina uu leeyahay, waxaa la doonayaa musharaxa ayaa labadaa ku sifaysan. diyaar ma u nahay inaynu musharaxa codkeena aynu ugu hiilino? xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cod yuusuf kayse cabdilaahi iyo weliba amran deeqa maxamed ismaaciil oo ah xogayaha gaarka ee musharaxa oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay shakhsiyadda murashax maxamed cabdilaahi axmed, waxaana sheegeen haddii uu soo baxo murashax maxamed cabdilaahi axmed inuu wax badan ka bedeli doono caasimada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. waxaana ka mid ah hadalladoodii: sharxiinta annagu waxaanu ka qiimeynaynay ninku dadaalka iyo tacabka uu sameeyo, tacab badan iyo xoolo badan buu geliyay in dadka maaragtay sidii loo soo guri lahaa. ninkani raggii lasoo shiilay weeye, waa nin aan balwad lahayn. waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay yidhaah hadduu soo baxo inuu caasimada yaas balweynta yaasif iyo bagurguray iyo ardaayada kale la midoobay mooyaane inuu
هرجي صور لو حتري دانو. أنا سكوني مني تاجر إن أنا موجنا مشرحين محمد أو عبد الله أحمد كلي محمد وحمانتي إنه جب هي هي والاسك وهذا قرنا يا محمد واحد كلي إنه جوه ينكرنا وعد كنا كلي واحد عطسنا يا محمد إن سدين عاو هل كأوجو صوبحني إن إنه عد كنا وجبحنا. قبدي وحالك سكه الله مرشح محمد عبد الله أحمد وأه مرشح مناسبة دني سيدوين لوسو أقاسمي لو قبطي وحانو هالكاسو غم هاد اليه تاقير ياشي كومانان كاها اي مناسبة داسي كسو قيب غلي سيدو قلتو مشرح وحاو هالكاسي كحو صدي بلشدي قلدوانيت اي مناسبة داسي فريدي اي وليبا انتا كمقان اي تاقير ياشي سا إنه عدكو وغيه ليان مالين تكوب يسدن كمي إلو دارير إيو دورشاد أقولها ديغانك إيو وكيل لدا وحانا كمي دا هادا لديسي ونساند كوردانو تاقنا إن آد عد يعود يعودود وحي آدقو تاري كرتان إن إيداني قاها كرنين ويلهاي نغو قولي إيو كورسيقا منفع كورسيقا كوواد واسامي قيبسيقا ودكاي نو چوغنو oo magaca waxa la qaybsanaya marka koowaad waa magac waa sababta beela beelaha loogu saleeyay calaaydo qofka aan bila aadanka u mahadnaqin ilaahayna oo mahadnaqo bila aadankiina la soo shaqeeyay tol iyo ehel iyo caynad ba aha waxaan u leenahay waad mahadsantiin si fiican baad ila soo shaqeeyseen inta dambe inoo hadhayna si fiican inoogu gabagabeeya si fiican ila shaqeeya heel iyo hoobay ila garab joogsada فرنتان كتشرة إلى دمية إلى دميسرة إن شاء الله وكريم إلى هنا هاي نقولي إمتاك بعد واحد هذا الله نمبر كائن الله إن هاي قلها ديجان كي برلمان كوي كل دوين برلمان كوا علامة إن قلها ديجان كنا وكل دوين يه وان نمبر تذكر قاربنا قونين نمبر كا قف كأنا قونين إنت تقعنا هف هنسيسو ونسيرونا ومحمد حسين إبراهيم سم نيوز تي في مقالة هرجيسا.